xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in lacagta ka soo baxda DP World ee dekedda Berbera aanay ku jirin odoraska miisaaniyadda sanadkan ee 2018 waxana uu sheegay xildhibaanku sidan inuu aad iyo aad muhiim u yahay maadaama tii dhaqaale iyo miisaaniyad laga hadlayo qodobkaas waxa weeye heshiis ayaa la galay DP World wasaaraha iyo wakaayeen xaaladda ay weeyeen dawladda imaaraadkana wax la galay in space xiran badan qosqosnadooda la siiyo saldhig military waxyaabahaas dee wax la dhaafsaday waxba la dhaafsaday masalada la dhaafsaday dhaqaale la dhaafsaday cadaawada ugtiba ay lagu gaadhay haddana miisaaniyadda wax laalay wax laga soo daray miisaaniyadda qaranka midna ma jirto haddii caawimada dawladda tahay oo imaaraadkuna siiyo haday tahay iyo haddii maxay tahay korooyin tahay sida saldhiggaasa oo aad iyo aad caalamka wax u tagay ka dhaceen marka waxaan halkaa doonayaa inay dawladdu caddeyso inaan wax dhaqaale inaga soo gelin ee bilaash loo bixiyey iyo in dhaqaale uu inaga soo galay taasoo qarsoon waxaa kaloo qarsoon sheerkii 500 ahaa ee shishadii hore lagu sheegay ee markii dambena xagga Itoobiya loo wareejiyey iyadana wixii lagu iibiyey xataa sheerka hore faraha badan ee 500 iyo dheeraadka ee tashkada la siiyey waxaanu la dhaafsaday oo dhaqaalaha oo muuqda lama sheegin kalaa dekedda iska kale laakiin sheer baa la sheegay haddii ay jibi karto cid walba waxay sheer u lahayd taanadee wax laalay wax dhaqaalo inaga soo galay wax xataa sicir baarka tala ama baanka koreya ama miisaanada lagu daro lama sheegin Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa.